La mahada bige dur kabatuya Damayna almuni magay daqaqa Layna lakiri gati goledi Ugarda harzani hurdula anma jok Anu lihla lihadebe uisi Kuwanya ayyuka lahara gaya Bekta umadigo lisko dhamma furo Alla shayda kuya alwa ili salani Waxan maanta vlog ajiiba oo buuqiisa wata aan ka samayn doonaa magaalada Frankfurt ee bartamaha dalka Jarmalka. Waxan magaalada soo kala tusi doonaa oo ku soo tamashleyn doonta Manal Beldaje oo booqasho gaaban dalka Jarmalka ku joogta. Sidaa noo jeedaan, hadda waxan ku sii soconaa bartamaha magaalada daaraha dhaadheer ee shidan ee magaalada rabnaa inaan maanta soo dhaafno qofta oo qof tuulo ka timi weeye. Sidoo kale waxa hadii masharafeed ama qada sharaf noogu sameeyay bartamaha magaalada maqaaxi cajiib oo Itoobiyaan leeyahay halka ku taala nin aan aan dhalay oo aan mar dhaw u tagi doono oo arki doontaan oo Idris Beebe la dhaho waxaan ka codsanaynaa inaan la socotaan muqaalka waxa ka daawan doontaan channelka ee YouTube ku leedahay Manal Beldaje داری داره اوم مگر دا فرانکفورت این تامرکا جوکتو نیویورک با حسوسان ایسا دبی مرکه قار کل مسکح لادا کشور دعیسا حال که وحمر ایسا قف عن عن دلیا منال بذاجی هی مانت فرانکفورت بعد حمر ایسا استریو می اکتیمی کورن داره داره اوم مگر دا يا لندن نتشل اسكم لينوها أمي كم شو دمان دارها شيء دارها صائق دارتها ماركة ما قاعد سوالف أبو حسين متقانا دارتها سوالف أبو حسين هيجو صور دعين أنا كنت عارف ما كان نعمل رسم دعاء لس آخر سنة سام يا هيجو صور دعين أنا كنت عارف هل كانوا حكوا تعلق على مدى يورو على مدى منالي أوجدو وأديك كاهر رسا على مدى سويح أودي أنت هاي مقالدة تن وح حرمت وين كله يورو سنترال بنكية بنكية قد حق ووضع مح ميدو يورو بحرمت شال قطالة على مدى ساعة لوجو صور دقي تبقى هذا دير أنا الجرم الجوع حتى نقول أنا كيمي ملح تبقى مقعيش محوها هاي وصل دعنا كنافي هاي ده هذا هاي وصل دعنا كنافي كنافي أنت كنافي نوعي ما شاء الله تبقى هذا دير waxaan dareemaynaa inaan tuulo ka nimid baan dareemaynaa magaalada Frankfurt aan dhexmareynaa waa maalintii ugu dambeysay Manal Beldaje dulkeedaas iska duubanaysa hadee kuma xuma qof u feen ka tagtay boosas gashay yaa marka ma sha Allah waka saaya sida u jeedaan calaamadii ay caanka ku ahayd magaalada Frankfurt baan joognaa calaamadaasi waa loogada ama astaanta bankiga dhexe ee midowga Yurub waa meesha laga soo daabaco lacagta yurada in Soomaaliyeed baa halka maraya dashine taa joyer baa kula ururaygeysene haduu maanta central bank ee Yurub fadhiyo waxay ila tahay taajti waa ka deereysan marka magaalada Frankfurt baan imi oo calaamada ma hoos istaagin oo sawir kuma gelin micnaha safarkaagu waa qabyo marka Manal Beldaje maalintii ugu dambeysay weeye waxaan idhi si marka wadankaaga dib ugu laabato oo dadkaaga ugu tagto ay kaaga rumaystaan Frankfurt baan tagay haddii kale waxaa laga yaabaa inay dhaar ku gaarsiiyaan wallahi billahi tolahay waa tagay marka si lagaaga rumaysto calaamadaasa video kaaga sii samaynaynaa maxaan ku irahdaayay YouTube ka soo dhig dadkaaga tus waxaa tiraahdaa Frankfurt waa tagay yaa hoba marka la yiraahdo waa taas maxaa cadeynaya Frankfurt calaamadaana cadeynaysa calaamadaasa cadeynaysa marka maasha Allah dabaqaana waa sheegnay haygu soo dhicin aan ku dhaafay hadda intaan joogno waa duceysanayna waxaan leenahay dabaqow kanagu soo dhicin waa ku dhaafayna Frankfurt baan joognaa magaalada sidaa u shidan sidaa u nuureysa sheena culi xataa wuxuu dareemayaa inuu maaragtay intuu ka lugeeyay cadale uu lug ku galay Muqdisho micnaha meeshaan ka imi iyo meeshta marka la soo eego cadale iyo Muqdisho intay isu jiraan bay isu jiraan marka kolay waxay ila tahay hadda korsheeka ku baqlay runiyo bay waxa tahay maqal calaamada marka hoos taagto bacdama bankiga Yurub ah hoos taagan tahay lacagta ku soo daadanaysa talo waxa ku soo dhacaya waa sugeyna
ونا على سيدام كيا الوائد السلامي مرك إلى هاي واحد مقل جري وحول كلام معه يا حاجة لازم نقص كلامي هاي أنا وفرق فورس كان حمرينا أو إيش اللي تلو بدون أربعة كل حتان يا مسه وأصي حتان ما توعوي عشان ذي غدر إيش كتان وأنكي ببقها وحلك المجال هذا فرانكفور عند حرونة قطعي سكري سنة وقصو هرب حي ولا قيمة لواهي وحنده نحتى وادك دك سنة وقير مايا يدوكو المجال هذا يمي يا وضيقي دي وحوي آن من حشمين تيجي ميسان وضيقي وانصو وضي وحن سلاحين تلو ما ملقا قابي من قيني يا مقاحية الاتوبيانكا oo waxa weey kale anigu waa dreamkayga aad inaa imaado uu na keenay ma sha Allah halka ne maanta nooga salaadan tahay ku qadeynayna waxa arkaysan baan horyaala marka Ilaahay aanu calfaan leenahay walaalkeena nin Alla wixsiyay magac maal maamuus intaba Ilaahay u jumleeyay waxa leenahay aad iyo aad ba u maasan tahay dawa ku deemisna kula anagu tuulooyin baan degan oo tuulooyinka badana dadku ma soo maraan waayay hore tumiga la deganaan jiray Driislo ee Bebo dadku wax degi jireen ninka jacel inuu wax bixiyo wadada iyo meesha dadka oo ceelka ugu degi jiray qofka bakhaylka ana labada isku fogaan jiray anu tuulan deganaa tuulada ciidama timaado inta ay ula noo maayso soo maraan qof kula noo la maanoor baga gacanta la qabtay marka ugu badato marka kafee meel isugu tawaadaan kooda cabtaan marka adduun waxa ay tahay meesha Frankfurt wadanka dhexdiisa ah oo dara waxa u degtay shiina culay hadba qof oo iska dafdab inaa gacanta qabatid marka waxaan leeyahay Allah ku shafo hadii ma sharafta wa ka hayna een walaal qiimaha tahay umada Soomaaliyeed oo dhan maartay maamus kule een waxa ka garanaya sida dadku ugu xiran yihiin maartay barnaamijada loo daawado runtii nin qiimo leh oo kuma hayo cilmiga odiga hadduu hadlo hadalka inuu joojiyo inta badan ma awoodo hay marka uu horeeyay saaxiibta wana salaam iyo inta magacayga iyo muuqayga taqaan Haaji Shiina way la joogay arkaysan maqaaxidiisa Haaji Taj Taj adiyad Shiina waa nucus waanina saaxiib nahay maanta nasiibka na kulansiyay magaalada Frankfurt magaaladeedii uu joogaa waajibka saarna uu ku yahay ragga sidii loo soo rajeynayo ma soo raa inkastoo hantida iyo waxa uu sheegay maanta aan kala fognahay haddana waa nin walaalkii wax la jecelay Shiina mar walba ku soo dhaweynaya saaxiib kolay nin waxaa tahay dulqaad badan waxaa tahay bulshada ay garanayso bulshada hadday ku garanaysa negative iyo positive labada waad kala kulmaysaa marna waa lagugu dhegayaa marna waa lagu ammaanayaa anigaan garabkaaga taga xitaa warmar ma ku jafay sida ay tahay rag waa ku ikaftama mar waliba Shiina waa saaxiibkayga qaaliga ah soo dhowow waad mudan tahay waxaan kaloon doonayaa inaan soo dhaweeyo manaal quruxdii oo qofa gabadhii qalbiga wanaagsaneyd gabadhii soomaalinimada ay ku weyneyd waa gabar maasha allah ah waa gabar dadka xushmeysa deesan hore u sheega weyaan qofka markuu baraha bulshada ku jiro dadkoo dhan ma wada raacsana negativena way leedahay iyadana way hadli doontaa hadii ilaahay raaco mana ma xal leedahay baa Bebo bishaak asmaada maanta noo qabatan aada u mahadsantahay kaa qabaanina gaari ahaan insha allah marka wadankiga iigu maadsiisanaya badana ku soo jooya aniga waa nasiib leh oo maanta aan cunto lacun cadiya xawis ma jirto weeta wala bas way wala muqta ma sha allah anuu ma hayo ma sha allah oftaha daye intii heesti yareed waa la sabab baqday taa moobeelka ku qaadanaysa weel tahay bal YouTube keda ha soo gashatay bal undu baa ku seexatay intii ya his wax qaadaya manaal horta manaal his wax ku imbi u qalantaa suma waa uga sidayna mar walba madaxa noo saaran tahay his aan dhigi karo manaal ay ka faaloonaysa inaan ilka casna way tahay ruuxa ilka casna igama maro fanaax yar way u raacsan tahay soo heesii hore mid ka mid inaan usoo qabto weyaan ee lagu ammaani jiray ilaa ilkaha casaaba heestaas ninkii qaaday allah u naxariisto diyaar ma tahay manaa heesadii ka faaloonaysana maanta ku qaado wadna taysa
دشاتي ما هقودك دي بودا في أرحليو إبن هذا الكقدمان الكدبر عسك جيال دي مركان وفرسقو فنح يرى هذا موشيو إدي شيء عبار ياها إسنا كاري تعلذا دي قلبا ذا قرب إيو وحيها دشودا قل دي قلبا ذا قرب إيو وحيها دشودا انت أبوك يعني بس انت أمانة هدي لوتري من أنا دركت عن جلالة يضحكوني دركتي بس عن جلالة وحوي آذي آذي أمها ستهين وضيقوا een taa u sheegay oo ahayd shiinaha dhoran ku dhigay dadku marka la isoo hadal qaado dadku waan aanay dirisle anaga aan sarag inta wa hadalaya hadalantu waa sharaf aan leeyahay qof marku magac leeyahay hadalaya baaldu taxta beldana iska lushaan arkay oo jilka u dhigay marka wax iska caadi waaye maanta marka isaragnay hadda waa golo dhigan la waxaan dhihilaa warneey maalin baa soo gashay waxa wax kaan qoray laakiin waxaan ku ilaawin haweenu tanu TikTok odayga boor madax loo mariyay oo garka la rabo in laga xiro waadi ku soo galay saa u lahaa daaira soo dira deedagu dhor daaira soo dira tiiban ku ilaawin marka allah ku shaqo aad iyo aad iyo aad iyo wuxuuna